قدّي جعنا عصّتَدا حافظة إسلية مجلة النيروبي يوم لحظة مسلمين تضل كاسيا يا كلن كلقاتي مدحوينها تضل كينيا أغل كلوجا الرمية تضل كاسيا مدحتو يدا يدو كلن كاسينا وها مدلوجا هاد ليا الرمة دورة ربحين تان وح النيروبي كسو دير وفافا هنا يا وركن وري إيسا حاجي عبدل مدحوين وهورو كينياتا يكوحيان كيسا ويليام ساموي روتو يامانتا أقلك مدحتو يدي كينيا كو عزومي مدحدة الصومالي دا سيدا قدقا قن عصتادا حافظة يسلي يقودية كالي سيد لوغا هلا اياها دلكن كينيا يو سيدا أمنيقا دلك اللوح وجيني لها ويدولودنا لكاشاني دونتور مدحدة مسلمينتا سيدا لوسو وفجاري لها دباتوين كحاق جرنما دا وهاتن مساجد جددا كفافا يسو هذا مبرر الدعالي وقاميا أغلمي يدى بارلمان كدلكني كينيا هركع يا مدحدة الصومالي دا يشرك لقاتي مدعوينها دلك يكوحيان كيسا أقلك مدحتو يدا دعالي أيها وحوق باقي أمد الصومالية دي بلشدة مسلمين تدلكني كينيا يعني أمني قدلك كالم وإنك قاتان قد بدي سنة وحاكم إدايت وحاون يري مشيما سيسي نديو تنويزا كتوا وحليف سيسي نديو تنويزا كزويا شاكي ويتو أستو مدنا مدحوين إنيقو كليا يا بابي إني كرنا دباتوين كامن الدرادة آه إنيقو كليا أي هور إستاقي كرنا إني بدددا مساجددا وقاها لن أرماع حق جرنمدا dadka muslimiinta fursada ay diintoodu ku caabudaan oo ay Kenya ka helaan laga ma helayo dalka Saudi Arabia Dubaina sidoo kalena soorun maaha dalka Dubai qudbada maalinta jimcaha masjidka laga aqrinayo waxay soo martaa dawladda waxaynu haysanaa xurriyad aynu ku caabudno oo meel kale aynu ku haysanin dhawaan markii aad ii dirtay inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Xeebeedka Mombasa Soomaalidu ayna la kulmay waxaanu arkay inay leedahay afar masajid oo kaliya magaalada Garissa gobolka Baqooyi Bariina waxa ku taala 250 masajid oo kaliya masajidada magaalada Garissa lagama jeediyo qudbadaha xaq jirnimada ah masajidka Muusa ee magaalada Mombasa ku yaala oo dhibaatooyinkiisa ay bateen oo lagu tuhmayo in lagu tababaro dhalinyarada ku biiray kooxaha xaq jirnimada sida Al-Shabaab waxaan ku xaqiijinayaa inaan ku garab istaagayno hadii dawladda ay doonayso in albaabada la isugu dhufto masjidkaasi sababtoo ah majliska waxaa loogu talagalay in Alla subhanahu wa ta'ala lagu mudane madaxweyne bulshada Soomaaliyeed waa ay ku amaantay oo waxaad u qoondeysay kuraasta nominatedka laba xilibaano Soomaaliya ayaa ku soo gashay baarlamaanka sida magacaaban balse maanta waxaan doonayaa in aad u cadeyso mowqifkaada waxyaabaha aad ka doonaysid iyagu balse madaxweyne waxa haboonayd inay ku mahadceliyaan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha uu qabtay haasiyaatay waxay noqdeen dad dhibaato ka bada dalkada sida ogtihiin ragii dhabaan Mombasa lagu qabtay waxyaabaha qarxa waxay ahaayeen Soomaali oo kaararka aqoonsiga dalka heesta sidoo kalena ka soo jeeda gobolka Baqooyi Bari gaar ahaan magaalada Wajeer waxaad ogtihiin weerarkii Westgate ragii qaaday waxa ay ahaayeen Soomaali wala fijana wala qonta kulli boo Mombasa walikuwa kabla ingine si walikuwa vijana wenu moja hako na ID card ya Kenya anatoka Wajia na wale wazee hata walisema walipatia itapatikana Westgate wale walifanya ni wa Somali danga kale madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta oo isugu ka hadlay shirkaasi ayaa qodobadii uu jeediyay waxa kamid ahayd sijawaita ati nikiwa bagua na wale wengine hapana sijawaita nikiamini ya kwamba dini ya Islam ndio wenye ugaidi katika taifa letu la Kenya hapana halkan idin kugu ma yeerin inaan idin ka mid tahay kooro dadka kale ee dalka Kenya degan maya idin kugu ma yeerin inaan aaminsanahay in diinta Islaamku ay tahay diin xambaarsan argagixisnimada dalkeena Kenya maya sidaas ma aha sida ay madaxdi igu horeysaba sheegeen waxaad indhihiina ku aragteen islaamku waxay tiir weyn ka hayaan oo wali dhaxdhaxaad ah dawladdeeda iyagoo xubin muhiim ah ka haya oo wali aad u muhiimsan taasna ma aha dawladda iyadu midabta koreysa diinta islaamka kaasna waa dal aaminsan inay jirto xurriyadda qof kasta uu ku caabudo karo diintiisa waynu xushmeynaynaa qoomiyad walba iyo diin walba sababtoo ah dastuurkeena dalka Kenya ayaa waxa uu xaqiijinayaa inay jirto xurriyad nin walba uu meel kasta ku caabudo karo diintiisa dawladdeedana sidaas ayay aaminsan tahay kulanka ay maanta qaateen madaxda Soomaalida dalkani Kenya iyo madaxweynaha dalkani Kenya ayaa wax diirada lagu saaray sida lagu soo afjar lahaa
dibaatooyinka amni darada ee dalka Kenya ku soo badanay iyadoo dadka Soomaaliyeedna loo aaneynayo inay ka mid yihiin dadka dibaatooyinka fara badan ka wada dalka Kenya. Ciise Xaji Abdul, Somali Channel TV, Nairobi.